السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقيانة هدوه هذا برنامج كي بعد رأيب ويسين انكبارتان انتون هودا سي مرسين مركز ولاي كوسوب ديغانة كونفور قلبات سوماليا برنامج كمي باس كدبر دائنة باحتا مندور اي كرس جنال اي وفونا ميديا ميديا سينك فيكس دائتا نبو بيتو كرلسو يدي هودا سينك ماتا غانة سيسي مركز دي برنامج دائنة انكتحان تين ويسين حيسي اسان برنامج کسودن رامسین بالانگانی گیت می باهم خدا دانه از کارت کامفرگل باد کسوعون آو شبرلا خوش حکجید دیگان هنگ آو تردیوی دیرسی افرباقل قف یا می با دوتون شل کدیسه حکشیگ های نمگاله دبیده و آیا این مدت میل سی کسوعونیم از کارت از میل ولنجی می باهت اوران تاوبر لکن مهاین انتی مقاله دبیده و یوسیر روام آمارکت میل کسی شکایت اسکرتی دیگان کبیده و حکومتی یوم آمارکت اسبرو اینک فردان لج کردن هان مقاله دبنان جلی جیو همین کی آمارکت بیکده ه یه فردان میل یو یه فن آهاله مسافر دیو هاین درم انشالله هو حداسی ارگه های تن مسافر دوم وای مسافر دستی کسکو می با مارکت این شگر دیباتوی کس یو های سد کسکو یو اکوهادل دارن انشالله هو بال دیباتوی اینک کامفرگل باد کجران آواشار الله انتی ولش شگر لای بال اصلی دگان سنم اسکری فرونتلاین آمارکت این مقاله دباید با دفاع هر کجرا وردی کجرا اوس حقورم اوسی آنای صاحبیدیس او شرالله اوس حقوجیدن دیباتوی اینک دیگان کسی یو که های سد هی ولال که حالا این مقاله دبنا یه انجرنی میشه خصوص برنی ازی کلی بریهان در درک از سمتانیا داد کی مانتا این کدولد واسمداه سه وحی شل باهنا کمفرگل بات ایو دولت فدرال این که این شل باهیان وقتی این کی او کمفرگل بات هایی واسمداه سه این لغای لغایی اورک گشده آیان کل که داد که انکه دادال بدناین یه هایین او انگار صوت بدن او واحد دلای لسود دلای واحد دلای لسود دلای یه هاین میشه لب کجیره لب کجیرو وحاق کمیت مانتا تلی قیب وحاق کدیگی نکل لای آمین مد ضرور مد دمال کدیگی بیش حنولات او کلا میل إلا لباتن جرو سي ديلو إلا إي أو دين لبردال لان هير دي روحتي أو ولي يو قري عن قبسان أسو كوسي حانقو ملترس كاليجي حانقو بوليس كاليجي والهواي لان هير دي حدي أنك يرتو شمبغل إي خنطن واي أوكي تليا بوليس كو وحاكوهي مغالة بايدوو نیم وعده نیم وعده نیم وعده و یه مرکز دمای سری و یه کدام بوی آمین و اولسیه کنتن و منا و هرمرین و کنتن گفت و لکدیگاو این که دولت فدرال که لکدیگاو نمبر لسیاو کنتن کی گفت و هزگش دهی بهشیس گر اهان ادیمول داد کن لایو اسگشادی هری هنولات منا سوبي مانتا نکل حساب تی منا ماله هلی باندم او مانتا باید بروگان مانتا کلی دکان کفرفر اون تونی ای جی دوای یا ایگر مانتا ایو تلفرای که های نبود اگرای ملسی مدنون کوچولو دیو توی کی مقاله دبیده با له کشیگ های او اسکرتا این مدرور ایونای داد کریتی روان له که ایده یه هایی انتی ایده مدل دایعی رشین لانگ این رساس لانگ این لبیس لانگ این خوب لانگ این او مارکت حقوقون لحاین گران لحاین مارکت گرادن لحاین همین کی لواطی فرسایون
كيف أنا ما بواي مقالة لكوندرو هاي مسمارة تاي إن شاء الله ده كي يدور در أو يفهم يسين أرجع هاي تمايبا كي يفهم ناس كرتاس درادية إن شاء الله هو ما بساس أو كلام ميلون هسين هو جد بيه أرجع هاي تان شهادوين واي أسكرتو شبه لا خاص أو نه بقولال تاو برا إقعدن أو بوليس نمي يا ما بلش شغاله أو ما ركتي مشرب سياهاي تد بجاج ليال وذايم بجاج ليال هاي yo askartu shahadooyin ku oo maartay boolisnimada oo qaybo iyo shirkad gidisan haysan sin araga haytay shahadooyin ku taadaasin ka bandhigi yamay ba eeyna maartay dad bilan ama saruuf ngaysan isku dhaaf maartay sheegada dhiri galin iyo mahadsantiin isku dhaaf may ba waaye walaalayo xaq aan lahayn waaysiin tan kale marka may faday intee aan tan ana farmin on ku dara lanka wasiirka gaashan le gadal ku weel war wala oo waadahay araga hayto waa dadka kiika way walaal nyoga way waa dadkii ka maragtay in sheegada libahdilahay oo wasaarad gaashan nikroobdo aragaas shalmay geerad maragtay in sheegada buure hara wala askari oo maragtay military ee military oo ku tirsan maragtay in sheegada askarta lama dadkii shaqaagooyin intii ku dhay maragtay xoolahan intii laha laa basdi binaan kaliye buttug lakse meele leke dili lam ku doha hay male walaaga saydunu may bawaaye awan e oo maaragtay masuul ku hay lanka eerowle oo na italiya ciidamada qaybta leexdanaad iska tilmaamo oo ray meelo un roga rasaaste iyo na raashinki iyo garaanki oo askarta bes antius maaragtay gadood oo wariidi lahanka talay galay dadkaasi hata antius baqaarka shabaday oo nusku nus hadda gadaday al shabaab gadi marka maba keen sheegay aero warbixintiis oo maaragtay dhameystiran insha Allah sida xalayno ka balanay hakeem daradoona wasiir laakiin maba keen sheegay askartum oo ray garaadan lahayn raashin lahayn daran lahayn qiimeen lahayn dadameer ama la kashagay sida ay shabeelaha hoose ku jeedin walaalow adiga to wasiirka gaashanaga ah adiga dadku maba waayay in sheegada mas'uul joonka sarayo hoodhey walu weydii doon adoo xilkaad hayta lama maarmoodo maba an fikir ahaan hakii jeedii lahayd araga hayso gudoobiyaha oo maaragtay degmada Afgooye inta mingli kiiray hadda maba waayay canshuurtiisa qaaday oo gudoobi degmahay lindiide ee maliyadii balaanta nyaanyada iyo misleyd mahdhaaf kortaleri beesoon kalad may bawaaye hobi iyo na meel kalada maaragtay ashurtum maaragtay lan dira iyo na lafta garan hadarsadeen leey bal dhalinyarada meel baahada ka dilahay ta malaarada ka dilahay ta may ba fikir ahaan tiin jeedi ana si degdeg ah hobi iyo maaragtay fiisa ilaaliye kshagaayeen wasaaradda gaashanka jeey ee military kowel deegaan iyo kanagadan Afgooye seeda misle maaragtay marka seeda misle shalambo seeda meel moos la ka amo ambal la ka amo anooni la ka amo qumbal la ka amo ku jeedaan laakiin ma antiyo magaalada baydhabo gudaanti ee baaha ka dil askartii oo magaalada dadka deegaanka rooga maaragtay uni walaa eragna askarta tiityo leejo qaal taas ilaahay hajay ma adin way kii kan xisaabtama ilaahay noode ka warsada arinyo meelo ka baba hayaan ma ba kala naasi degdeg ah inta diyaaradan ka dirta askarta shabeel la hoose lanka tala gali shabeel la hoose aan baahan inta ay ku korto magaalada sadalata oo bay dhaba diyaarada ku saaro korto oo maaragtay in sheegada meelo deegan yahay iyo jeey ku korto ugu yaraan hobiyo baha ka shaqeeyaan mise maaragtay in sheegada fiisa wiil like shaqeeyaan deegaanka keejo especially idatiyo aadiyo iyo wlaadiyo meelo qaraga mayle in sheegay dalin yaradum araga hayta oo meelo roon shansin la ma maragtay idiitis han arag oo habartiitis in insaan oo aadis han arag awlaadiyo berjoon ku wargab berjoon iyo antroogan waalidiinti oo dhimaday maragtay ilaa hadda taasi meelininka seena ma baha korta lilay bahaan hobiyo yaran ma dhuriga la siin ku usdaray dul meela ka hay maylay sheegay jare hada kormeelin in aan jare salbalaara ma aragtay dadka shabeela hoose webiga biyo jeela ku kalaay maylan aan jare dijo kanaasada hada dijo ma aragtay in sheegada ma aragtay in isticmaalahay had gudub la kasoo bihay taas ilaahay hajay ma oneena ma ogolaan ku shabeer doon wasiirada keela hadalahay wasiirka gaashaandiga la hadalahay shaqaaqooyinki baydhabo ku dhii specialty oo ma aragtay buure heraa ku dhiyaasi lanki meereen dilayna ma fadaane eero lankii leeyay inteeda ma aragtay ada la xisaabtanto oo
kiiskaasay dib alaxan noolayta dhallan yarada isku roogan isku shaqeeya hayamahayna oo qududaa tacbaanayin rafaadsanyin dhibaataysanyin meeliyo gudoha koromale haleenkii hadal haddamay bareleewa waysiin hireerinay taasay marka suur galmeedeena wasiir gaashaandheg magaajeeda sheegata ugu yaraan mayba waaye dadkaasay diyaarad andir mayba waaye deegaanyo hakanag hoo badan awoodna maaragtay diyaaradda oo beensadii oo kiradiiada maaragtay sheegada walwal adagay haytona hasheegoy way ka caawiyayhan laakiin dhallinyaradaasi degdeganti deegaanyo ka nagadan mee maaha meel yar ogan waa in garaadooyinka la simaa waa in maaragtay sheegada garaanyo meel la seera waa in maaragtay labis la siyaa wariidun oo kunteenadar la kishabaday hanoonos irtad kiraab kiraab lungusahay waa in walla ku siyaa waa in gadarin iyo weeladan waa in waa mahadsan tahay lanka dara sallaalanabese simee okay intaasay ku soo kow may ballah ku waramahay gudoomiyihii degmada Afgooye siinantay la dhibaatay la tumay oo miishay la hakiri oo shalmay geerad leyla magacaabay oo laleeyay maaragtay in sheegada beesanta lagu soo karmale gudoomiyihii oo badata miisleynta iyo onyay nyaanyaleynta beeso ku qaaday boqol boqol ku shilin maanaa kun kun ku shilin beesada kale oo isku weyn baabuurta xamuulkii walaalisay uuna la laleeyay taasayna mayba waaye dhibaato kale oo halka daristi maaragtay shabeellaha hoose guud ahaan bal arimoogasay iyo lagu sheekeeyo sidagasina gudoomiyigu war soo dharbaanyooy gudoomiyigu bi i korontadu ka goosaday yaa gudoomiyigu macnaa maanta iska fadhi wala aan in la dhaho wadheedi koo kalena gadadna bashaansane ilaahay baa bedelishada ka biyay hadda ninkan la layo magaciisa ki oo xasan farey ku dhaaw oo minishii biida macnaha dhagaalaha iska uruursadow oo sii sheensaday maanta alxamdulilah wixii dhaydhay maanta abesbullo haddii la gashashaado gashashaad ninkuumaba ebo waayo barad dhalinyar aan lahayna seembara ka alceliyey labaatan jeer soddon jeeran ka alceliyey barad dhalinyar aan lahayna dhalinyar difaad haddii aan lahayna maanta gudoomiye wiis rabo ma ka hadal karo xil dhibaan wiis rabo ma ka hadal karo waa kan macnaha howshan oo kale waxay antaalay xil dhibaanada inay ka hadalaan ninkan waa askari meel la xukumee kumaanda boliisiyo tamaseeda kuraan warjo war soo beentooya soo naqadaayaan labas waaye macnaha gudoomiyigii degmada Afgooye waa ninkii oo madaxweynaha hadda oo degmadaas xukuma oo kale iska mid aya waa qul amrigii meesha okay macnaha haddii oo maanta alka dambooyaana ninkoo ciidan ah gudoomiye gashashaadaw maanta howl wala anaka jirna kaliya in weerdadii loos weerdiyow yaa haddii macnaha oo howlaha bar iyos fargashado oo isdhaho macnaha waxba maaga jir gudoomiye haddiis inta kuway macnaha habad karidi iyo haddii warkaas kooyo ninkaasaabaska dili macnaha gudoomiyaha degmada Afgooye yameeli oonay beesada la kagaaday oo kastanki hayseedi walaal may beere gudoomiyigii degmadii ahaa maaragtay staafki ka hata waliyo aamang mahaysadan maaragtay in sheegad canshuurtun la qaadahay bal u neela qaybtin kulanani sheega lankii oo meel la haysadi may beere gudoomiyaha degmada oo intu koy mayba waa xabad kirida timinis ay dilay waa nuur heer leelale xasan di isuulele yaa ku kalo jir yahay magaji in gambiye yahay usina jaafar waa maankuuk leele usi gudoomiye degmada bulbadlu haye dadkan meeshan sababta la anka haya may atadka maan wadaagne sad maan wadaagne intii oo macnaha oo dadkan oo nin saddex gobol soo moodi yaa maanta wallaahi billaahi horta arrin dubarji arrin la yaab leh waay bar hel garadi macnaha sida ma ah yaa almiin macnaha maanta tooska magaaladii iskinka guura nuur doolow iyo meel ahaas macnaha waxa kabeeshada guryeel kabeeshada dadna miska alihi kortaan yaa
unsuulani weelo hay asan daawadaas wax shanta farniyad aan ku wareebne sharci ma ku wareebaa shanta farniyad wal ku wareebaa sharci been way hal ma ku wareebaa ma bajira baad xiligan ruugo ya hadis jiro hasan diisu in nuur heer kan usadla asoo taagan bar degmadaas la anka bedela wal lahayna ya askari kala male baswa bal waya bar iyo macna maanta arin dhig kar le waye maanta maka haboon dhigta maka haboon wallahi billahi wax la yaab le waye hadii oo dadkii magaalada roogan dadka bar iyo iska cabsadaayaan ba macna waya bar iyo ba macna ma ba soo dhiga koraanbo ya hadana kan waa ninkii daraad habeen hore waa oo injir yuusuf ismaan amrey safaaliyay karka walaalme onbarna wada haye marka akhyaray hadalku meedan dheeri khudbo oo may bawaaye in sheegad meel badan shartaa badaas shabeelaha hoos in badan siisin warbixintaysin ogaatan had gudubida la kasoo gahay askartiyo salaam dhibaatay wala dhon insha allah iyo oo dhameystiran markala mayba ku fiirsado doontana bog amandoray iyo garas channel iyo star media eedeeda mahadsindigeeda siin ku mahadnagaana tan kaleed may faday intiana ma aragtay inta markalad kula hadla wasiirka gaashaandhiga wasiir mayba waaye taliyaha booliska soomaali shalmay geerad qontoonki lambar oo uu samaartay aamin ma daruursaasi intiada seeto kale xisaabtanta sinna sharweeli aragahayta dheegahayta waana ma aragtay sheegada iyo oo maaragtay faahfaahsanna insha allahu kiin gudbi doono dad bajaajliyaal ee la shaqaalaysii askarti shahaadooyinka haysadaan deegaanka difaaceen fronto ka jaraan mayba waaye walba ma liidin aan leeray garaanna ma le garaadana ma le raashinna ma le respectna ma le ee gale oo la ka shaqaysada hayo marka askartaasayn mayba kala hoob iyo xaquuqada iidagnimada haneenka dhici korna mayba waaye diyaaradda contribution way keeni dhiibe diyaarad andar mayba waaye maaragtay ay hagaaday deegaan iyo especially Afgooye iyo shabeelaha hoose guud ahaan deegaanada Ethiopia shalnagadan meelo jo maaragtay roogan tan kale mayba waaye wasiir rasaastii ciidamada lahanka tala galay raashinkii malmalaatadii farmaajadii maaragtay in sheegada walaagi dhong mayba waaye iirow gadgadadahay waana musharaxu hadda kiin sheega askarnamo meelo mun roogo baqaar kiya faarujiyahay lankuus walaa ku gadow videohoodan baahanto hooda codan baahantooda masawaran baahanto walkasta insha allahu si degdegee laakiin gudbiye lankaasay tallaabo sharci ah inta la ku qaado waa ciidannimo man qadama waa in la xiraa si degdegee lankira eedeeda maasanto walaa warbixin hooseedan baahantana insha allahu waa sabka haysata si degdegee mayba waayo walaalaan baahanta faahfaahin aan warsado korta wariyada lambarada oo maaragtay unakiin sheeganayna wariyaal la gadi waaye oo maaragtay nimankii oo kaleed arsenal hejeenan gudbi walaagi oo kaleed oo la gadahay mise la gado doonan insha allahu lambarada oo gudbiyaan dadka kale oo quseeyan international ka insha allahu gudbi doona eedeeda maasintiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala.